السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل انت وعن مركلة أصحاب ميل والبيت شوكتين كسور دواد الشانل كدابني أسين وان شانل كدكتور سدام حسين. ما انت وحن ندين وضع أكينو ددك قاركود إن أي كنا حان وقتك رمضانك أما جيركو دي وسبدلا وقتك رمضانك أو يقانو إن ميزانكو دي وقدر سمو محا أوكي نكرا هرتا بشا رمضانك وبل بركيسان أن إلهين وحنوغو كيني بشاني وحاوا إن أن aan ka faa'iidaysano oo maaragta cibaadooyin cibaadadana aan badsano. Laakiin Ramadaanka waxaa waaya caafimaad ahaan markaad u fiirisid boqolkii boqol waa qofka bini'aadanku wuxuu u baahan yahay. Waayo waxa uu kaa jarayaa difinta badan, jirkaaga buu dhaqaayaa, wuu kiliin garaynayaa, jirkii oo idil nadiif buu ka dhigaa. Laakiin maxaa keeni kara dadka qaarkood inuu hilib miisaankoodii uu ku darsamo waqtiga? Kow, waxaa keenaya cuntada badan aad qaadanaysid waqtiga afurka oo habeenkii oo idil aad qaadanaysid cuntada badan. Dhibkani haddaad isku aragtay inuu miisaankaaga uu ku darsamayo waqtiga Ramadaanka, sheyga koowaad kuu keenaya waa kaa. Sheyga labaad waxaa waaye cuntada macaanka ama u badan yahay calorieska badan. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin cunooyinka maaragtay macmacaanka, qofka maadaama uu maanta dhan uu soomanayo cunno macaan baad u baahan tahay oo calories badan ku jiro. Dadka qaarkood ay iskala dhacsinayaan arrintaasna wax ka jiro ma lahan. Macmacaanka haddaad jirkaaga aad ku wadid ama wax macaanka haddaad jirkaaga ku wadid dhibaatooyin badan baa kaasoo gaarayo. Sheyga saddexaad waxaa waaya cunnada difinta badan leh, cunooyinka saliidda badan leh haddaad ku afurtid ama aad ku suxuuratid shaki kuma jiro inuu miisaankaagu uu ku darsamayo waqtiga Ramadaanka. Cunooyinkan waxaa ka mid ah cunnada maaragtay saliidda badan lagu kariyey sidii maaragtay sambuuska iyo cunno hilib difinta ay ku badan tahay. Sheyga afraad ku keeni kara dhibkani waxaa waaya ama sheyga shanaad ku keeni kara dhibkani oo maaragtay inuu aad ku naaxdid oo miisaankaagu uu ku darsamo waqtiga Ramadaanka waxaa waaya in aad cunnada markaad cuntid aad la seexatid. Cunnada aad cunaysid aad la seexanaysid jirkaaga waxba uma keedinayo sidoo faa'iido ah ama waxba kuma darayay sidoo faa'iido ah. In aad maaragtay wax jirkaaga culays kale aad sii saartid ma ogeyn. Sheyga kale waxaa waaya calooshii oon la diyaarinin. Caloosha diyaariskeeda waxay kugu noqon kartaa arrin cajiib ah, laakiin marka aad aadaanku uu ku dhaco waqtiga afurka waxaa wanaagsan in aad biyo aad qaadatid. Taas waa wax naloo sheegay oo maaragtay sunnada nabiga iyo dhaqanka nabiga bay ahayd, sida iyo timirta. Taasi waxay kaa saacideyneysaa in calooshii aad diyaarinahaysid oo maaragtay aad u diyaarinahaysid cunooyinka aad cuni doontid. Laakiin haddii aad tan aad sameynin aad hal aadaanka markuu ku dhaco aad cunto culus aad qaadatid waxaad isku arkaysaa miisaankaaga inuu ku darsamo. Waqti walba markaad biyaha cabtid aad timirta aad cuntid waxaa lagaa rabaa in aad 10 ilaa 20 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo in aad sugtid oo calooshaada ay diyaar u noqoto wax soo socda, maadaama aad maalintii 12 saacadood oo kale aad soomaneed. Sheyga ugu dambeeya waxaa waaya jimicsi la-aanta. Marka aad cunnada aad cuntid habeenkii waxaa fiican xataa inaad socotid haddaadba jimicsiga aad sameyni karin. Sheyashan aan kuu sheegay waa waxyaabaha kugu dari kara in uu jirkaaga uu ku darsamo miisaanka aad miisaan zaa'id aad isku aragtid waqtiga Ramadaanka. Asxaabey, waxaan soo gaarnay gabagabadii gunaanidka barnaamijka. Fadlan nagu xirnaada channelka kii loogina subscribe, like and share-ka. Waxaan idiin rajaynayaa sidaa iyo nabadgelyo.